haddii aad ogeyd shan lix toddoba madaxweyne maamul goboleed oo midibaah uu maamul gaara madaxweyne u yahay rumayso ama ha rumaysan. Haatan Soomaaliya waxa ay leedahay laba madaxweyne heer federaal oo Muqdisho wada fadhiya, kuwaasi oo mid waliba ay haatan ugu muuqato inuu yahay isagu madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana wanaagsan idil ahaantiin ba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waxaan wax yar ka hadli doonaa haddii Alle subxaanahu watacaala uu ogolaado. Ololaha ballaadhan ee ay wadaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagu haatan u muuqda weli in uu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, waa marka la fiiriyo habdhaqanka iyo weliba ololaha ballaadhan ee siyaasadeysan ee laga wado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo weliba baraha kala duwan ee bulshadu ay ku xidhiidho. Laga soo bilaabo 23-ka bishii ina dhaaftay oo ahayd maalintii uu xilka wareejiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa bilowday olole ballaadhan oo lagu sheegayo in madaxweynaha loogu dhisayo guri. Ma doonayo inaan ku mashquulo gurigaasi, balse waxa ku hoos duugan ee inoo muuqda ayaan jeclahay in aan daaha ka rogo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya kadib markii uu ka baxay Villa Soomaaliya amaba uu ka baxay magaalada Muqdisho, waxaynu arkaynay gaadiidka militariga dalka Soomaaliya qaar ka mid ah oo lagu daabulayo ama lagu rarayo agabyo ka mid ah agabyadii yaallay Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo aynu ka warqabnaa oo dad badani ay ogsoon yihiin in ilaa iyo hal urur oo ka mid ah ciidankii ilaalada madaxtooyada iyo weliba ciidan kale oo lagu daray in ay horey u sii raaceen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kale oo aynu ogsoonahay oo aan ka qarsoonayn bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta baraha bulshada la socota iyo weliba inta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, in guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu noqday goob lagu kulmo ama goob ay mar walba dhooban yihiin dad aragti ahaan ama siyaasad ahaan madaxweynaha raacsanaa. Ma aha inaan diidanahay dadkaasi in ay booqdaan, mana aha dembi in la booqdo guriga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, laakiin afcaasha muuqata ee aan la qarsanaynin ee bannaanka taalla ayaa ah in dadkaasi ay aaminsan yihiin in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, iyaga oo weliba magac ula baxay oo ugu magac daray madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed. Haddaba haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo aqoonsaday ama taageerayaashiisu ay u aqoonsadeen madaxweynaha shacabka, muxuu yahay Maxamed Cabdullaahi, muxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud yuu xukumaa oo madaxweyne u yahay? Ilaa waxa loo yahay madaxweynuhu waa shacabka Soomaaliyeed. Ma aha arrintaasi mid qarsoon, mana aha mid lala gabanayo, ee waa mid si cad baraha bulshada loola taagan yahay. Tusaale ahaan, lacagaha la aruurinayo ee la yidhi guri baa lagu dhisayaa, waxaa si cad loogu qaadayaa ama si cad loogu sheegayaa in loo dhisayo guriga madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed oo lagu abaalmarinayo. Dadku xaq ayay u leeyihiin, waana u xor aragtidooda, aaminaadooda, iyo weliba waxa ay ku bixinayaan naf iyo maal, iyaga ayaa xaq u leh. Laakiin waxaan si cad u sheegayaa inaanu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqti xaadirkan ahayn madaxweyne shacab, madaxweyne dowladeed, iyo madaxweyne xaafadeetoona ee uu yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga guuleystay doorashada 15-ka bishii May, xilkana wareejiyey sidaan filayo 23-ka isla bishii May. Wixii intaa dhaafsiisan
ee kale waxa weeyaan waa wax aan maaragtay suuragal ahayn. Waxaan u qaadanaynaa olole ama campaign ka dhan ah dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee uu hoggaaminayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula dagaalamayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisa oo haatan iyagu muujinaya dalku inuu leeyahay laba madaxweyne. Marka aad si dhab ah ugu kuurgasho waxa socda, marka aad si cad u fiiriso afcaashooda iyo weliba hadallada iyo qoraallada laysdaba marsanayo, marka aad si dhab ah u daristo afkaarta iyo aragtida la baahinayo, waxaa hubaal ah oo xaqiiq ah oo kuu soo baxaysa in dalka Soomaaliya, haddii aad ku ogeyd 5-7 madaxweyne dowlad goboleed oo midiba uu magaalo ama maamul gaar ah sheegto in uu u yahay madaxweyne, in haatan Muqdishona ay fadhiyaan laba madaxweyne oo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya aaminsan in ay madaxweyne ka wada yihiin, waa biyo kama dhibcaan, waa arrin aan loo noqonaynin, waana xaqiiq. Habdhaqanka iyo afcaasha ayaana inoogu filan. Waa la taageeri karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax dhib ahna ma laha, balse waa goorma? Maxaa lagu taageeri karaa? Haatan waxaa lagu taageeri karaa as in uu yahay oo keliya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Cid kasta oo ugu yeedha madaxweynaha shacabka iyo cid kasta oo ugu yeedha wax ka baxsan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya waxa ay ku xadgudubtay shuruucda iyo nidaamka dawliga ah ee dalka Soomaaliya. Haddaba, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, waxaa muuqanaysa inuu ku qanacsan yahay afcaasha iyo weliba ficillada sharciga baalmarsan ee loogu yeedhayo ee ah inuu yahay madaxweyne shacab. Shacabka Soomaaliyeed waxaa wakiil u ah oo matalaya baarlamaanka aqalkiisa hoose, kuwaasi iyo weliba baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliyana waxaa cod aqlabiyad ah ay ku doorteen 15-ka bishii May Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu iska beri yeelo kana hadlo waxa ay ku qowlayaan amaba ay wareejinayaan taageerayaashiisa ee ay ku sheegayaan inuu yahay madaxweyne shacab. Adduunka ma jiro dal laba madaxweyne leh. Adduunka ma jiro madaxweyne shacab iyo madaxweyne dowladeed oo magaalo wada fadhiya. Lamana qaadan karo, wax la aqbali karana ma aha afcaasha noocaas ee haatan magaalada Muqdisho ka socota. Mana aha wax maaragtaayto ama si hoose laysugu sheegayo ama si gaara ay kooxe isugu sheegayso. Sidaas daraaddeed, dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ma waxa ay ku qanacsan yihiin in Muqdisho ay wada fadhiyaan laba madaxweyne oo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya madaxweyneyaalka ah. Haddii aynu ogeyn in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wareejiyay xilki, see ayay ku dhici kartaa ama suuragalba ay ku tahay in isaga oo loogu yeedhayo madaxweyne inuu ku sugnaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Sidoo kale, dadka ugu yeedhaya madaxweynaha shacabka waa mas-uuliyiin xilal qaarkood ay weli hayaan ama ay ku magacaaban yihiin. Mas-uuliyiintaasi xilalka ku magacaaban dowladeed, maxay tahay sababta ay laamaha kala duwan ee dowladdu ay uga tallaabo qaadi la'yihiin looguna soo dabaali la'yahay sharciga? Haddii dalku uu soo maray 5 sano oo jaantaar rogana, 5 sano oo aragtida shaqsigu ay tahay sharciga, 5 sano oo siyaasiga ama mas-uulku uu sharciga ka sarreeyo, 5 sano oo qof waliba ficilka uu doono iyo tallaabada uu doono sida uu doono uu u qaadayo, weli ma waxaynu ku sii jiraa 5-tii sano ee waalida ahayd? Miyaanay dhammaan? Miyaanu dalku yeelanin nidaam iyo system dowladeed oo cusub
oo ay tahay in uu ku shaqeeyo dastuurka dalka u yaala lagu kala dambeeyo la isku ixtiraamo isagu uu noqdo waxa kaliya ee ka shaqeynaya dalka sidee ayay ku dhici kartaa in guriga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya uu ka degay magaalada Muqdisho in uu noqdo madaxtooye cusub oo ka furan magaalada Muqdisho in maalinkiiba ay tagayaan kumanaan qof oo u badan dhalinyarada TikTok oo halkaasi ay maxaanku yiraahdaayto iyaga oo muujinaya in ay la joogaan madaxweynahoodii ay maxaanku yiraahdaayto bulshada la wadaagayaan muuqaalo liddi ku ah nidaamka sharci ee dalka ka jira maxay tahay habacsanaanta kala daadsanaanta iyo weliba dhaqdhaqaaq la'aanta hay-adaha kala duwan ee ammaanka aaway hay-adihii qaabilsanaa in ay qabtaan shaqooyinka oo ay u qabtaan sida sharcigu ogol yahay waxaa shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay ogaadaan dalka yaa xukuma marka la furay ololaha loogu magacdaray mahadsanid madaxweyne waxaa xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaana amaba caddaana in uu yahay olole ballaadhan oo lagu dac wareemayo laguna halgaadayo la doonayana in lagu xagal daaciyo laguna furayo tashuush hoggaaminta cusub ee dalku uu yeeshay sababtoo ah waxaa la isticmaalayaa agabka warbaahinta qaybahooda kala duwan waxaa la isticmaalayaa baraha bulshada waxaa la isticmaalayaa dhaqaalihii iyo hantidii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo loo adeegsanayaa olole siyaasadeed oo la doonayo in lagu docfaruuro dowladdan laguna wiiqo awooddeeda si looga mashquuliyo tallaabooyin ay qaadi lahayd haddaba dowladdu miyaanay ku baraarugsanayn waxa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka mise waxaa ku filaatay oo keliya in la yidhaahdo Xasan Sheekh ayaa loo doortay madaxweyne dhinaca kale aqoonyahanka siyaasiyiinta iyo indheergaradka Soomaaliyeed miyaanay u muuqanin labada madaxweyne ee Muqdisho wada fadhiya haddiiba hoggaankii la doortay ee dalku ay ku filan waayeen in ay dalka u noqdaan hoggaan hoggaankii horena uu noqdo hoggaan hore oo danihiisa ku fayla maadaama aynu ogsoonahay waqti xaadirkan inaanay jirin doorasho inaanay jirin olole siyaasadeed inaanay jirin qaab lagu mucaaradi karo hoggaanka cusub dhaqdhaqaaqa ololaha iyo kambeynka gudaha ballaadhan ee laga wado warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo weliba baraha bulshadu yaanay ahayn aqoonyahanku inay ka hadlaan siyaasiyiinta inay ka hadlaan maxaanku yidhaahdaayto qaybaha kala duwan ee bulshadu inay ka hadasho mise aniga ayaa waxaan jirini ii muuqdaan ma fahmin ilaa iyo hadda dal laba madaxweyne leh oo la leeyahay ciidamadii joogay goobaha dagaalka iyo furimaha iyo shacabkii iyo mas-uuliyiintii ayaa lacag u aruurinaya dowladdii dalka xukuntayna ma oga kama warqabto akoonnada lacagta lagu shubayo maxay yihiin lacagtan maxaa loo isticmaalayaa waa maxay hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay qorshahan waa in si qoto dheer ay laamaha ammaanka gaar ahaan hay-adaha dabagalka dhinaca sharciga iyo dhinaca amnigu waanay qaadaan tallaabo lagula xisaabtamayo dadka wada afcaasha noocaasa rumayso ama ha rumaysan Muqdisho waxay leedahay laba madaxweyne aamin ama ha aaminin Muqdisho waxaa wada fadhiya laba madaxweyne oo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya inay madax u yihiin aaminsan magacii la doono ha loo bixiyo sidii la doono ha laga maaragtaayto ha laga dhigo laakiin habdhaqanka noo muuqda iyo sida aan wax u aragno Muqdisho laba madaxweyne ayay leedahay waxaan leeyahay mar kale waa in madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan waxa ka socda baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed ee ay fidinayaan
رجع سجى جامعه سأ يجبدها سجى جامعه سأ ما أهم محمد عبد الله فرماتشو مدحوينه مد الشعب يمد جوري يمد حافظات يمد دولات يمد مملتونا إيوه مدحوينه هوري الدولة دا فدرالكا دالكا سوماليا وحي انت كبحسن و تلابو كدن الشرعية يدولة نمدا دالكا سوماليا وحانا رجب بدن أن كقبا إن هيدها أمانكو أي قادي دونان تلابوين لغاقه هرتغيو وحا هبالا هدي أن مانتا لغاقه هرتغين وأن مانتا تلابا لغاق قادين إن أي صوب بحي دونان وحكالي هدي آدو أركتو أنو إن خلدنا هاي وصورة قل وان خلدنا كرا لكن وحا إي موغدا يا وحا إي تو سيان وحا سو سعودا سو ماريدونا وحا أي تيري هذا نيمان واحد شوية قرن واحد صوص على هي ما هو قرتو سلاس درادد أيا واحد إيه موقتي إن مانتا لبدا ملحوينه إيه مقدشة وذا فرياه أي كله لما يان هو جامين تدلك وملحوينها الدولة ده هي ملحوينها الشعبك سلاس دون تبا أقعد أدو إنت عصي أيان شعلة هي إن أن كوسو كوبو برامج كني كوبنا أن كوسو قاتي لبدا ملحوينه إيه مجرد مقدشة وذا فرياه وقال الحسن أيدين له تنقية انت عن السبوة معنى انه ورركة يور بحنا ذا حقا في أمان الله.